Lab wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan meel walba joogtaan kusoo dhawaada 4 jilo oo taxane harjay ka tirsan oo doorarkooda si fiican u falanqeynayna ciwaanka mawduucan ka hadlayna wuxuu yahay ciilkii Casiisa hadafka Haaroon riyadii Rayaan iyo Miiraan murugada hayso haddaba afartaas qof doorarkooda ayaan mawduucan ku falanqeynaynaa muxuu yahay ciilka Casiisa haya hadafka Haaroon uu soo leeyahay muxuu yahay maxay tahay riyadii Rayaan ay ku riyoonaysay iyo murugada Miiraan hadday hayso waa ciwaanka mawduuca ama qodobka aan halkan ku falanqeynayno fadlan markii ugu horeysay kanaalka soo booqanaysa duu subscribe saaro sidoo kalena gambaleelka ku dhufso asxaabtaada la wadaag oo share dheh waxay faali comment iyo su'aal ka qabteen oo inoo gareeb waan kaaga soo jawaabeyno waa maasantiin marka hore aan ku bilowna Haaroon iyo doorkiisa sidaan wada ognahay Haaroon wax loogu daro lama yaqaano inuu BC magaciisi iyo reerkiisa meeshii ay ka soo jeedeen asal ahaan lama ogo hal mar ayuu taxana iska soo galay hadafkiisa ama waxyaabaha uu ku dhaqaaqo waxay tahay waxyaabo aan dan u ahayn Casiisa Aslan Bey oo Haaroon oo dhan waxaad moodaa inuu ka soo horjeedo Casiisa Aslan Bey haddaba Haaroon hadafkiisa muxuu yahay Haaroon hadafkiisa laba ayaan u kala qaadaynaa daawadayaal ahaan marka aan fiirino ama waxyaabii aan indhaheen ku aragnay haddii lagu turjumo Haaroon hadafkiisa wuxuu noqonayaa waa lacag Haaroon waa ujeedkiisa ama hadafkiisa waa lacag ayaa la dhihi karaa sababtoo ah waxaan daawanay xalqadihii ugu dambeeyeen iyo oraahaydiisii markaan ku turjurnay sidaas ayay noo soo baxday Haaroon cadowga saddexaad markuu telefoon kula hadlayo wuxuu dhahay aniga ujeedkayga waa lacag ujeedkayga ugu weynna wuxuu yahay dhahay in reer Shaadhalog hantidoodii la wareego oo shirkadahoodii hoteeladooda aan gacanta ku dhiga ayuu dhahay marka Haaroon ujeedkiisa ama hadafkiisa markaan ku cabirno wixii aan indhaheen ku aragnay dhagihiinana ku maqalnay intaan taxanahan qaybiyay ugu dambeeyay ama xalqadii ugu dambeeyay markaan daawanaynay waxay noo cadaatay in Haaroon hadafkiisa uu yahay lacag oo lacag ayuu ku shaqeeyaa cadowga saddexaadna mishaar ayuu ka qaataa oo lacag ayuu ku shaqeeyaa ayaan dhihi karnaa haddaba hadafka oon laba u kala qaadnay mid ka mid ah waan sheegnay laakiin mid ayaa qarsoon Haaroon hadafkiisa qarsoon lama oga sababtoo ah Haaroon wajigiisa dhabta iyo qoyskiisa markii la ogaado ayaa hadafkiisa ugu dambeys la ogaan karaa oo la dhihi karaa hadafkiisa guud ahaaneed waa lacag oo reer Shaadhalog hantidooda un budoonay ayaa la dhihi karaa laakiin saxdeer hadaf qarsoon ayaa jiri kara waxaa macquul ah Haaroon inuu ka soo jeedo reer Shaadhalog ama reer Aslan Bey midkood inuu ka soo jeedo ayaa macquul ah si khaas ahaan waxaa loogu xamanayaa inuu ka soo jeedo reer Aslan Bey inuu ka soo jeedo marka Haaroon hadaf u qarsoon inuu jiro ayaa macquul ah waa nin dhiig doon ah waa nin argoosi ku guda jira inuu yahay ayaa macquul ah xan hore ayaa laga qoray Haaroon markuu taxanaha soo galay xalqadii 30aad wixii ka dambeeyay ilaa hadeer xan ayaa isdaba socotay xanta koowaad ee Haaroon laga diiwaan geliyay waxay tahay waxa la dhahay isagii Miiraan ayaa walaalo ah oo dilshaah wiilkeedii labaad waay ayaa la dhahay Haaroon oo Miiraan ayuu la dhashta ayaa la dhahay haddana waa la kala wareejiyay sheekada waxaa la dhahay oo sida awgeed maadaama tii koowaad aan ku guda jirnay waxaa la dhahay dilshaah ayaa dhashay Haaroon waa wiilka labaad ee dilshaah dhashay dilshaahna way noosha ayaa la dhahay dilshaahi isaga isla shaqeeyaan waxayna ka argoosanayaan Casiisa Aslan Bey waa xan jirtay iyo shaki weyn oo jiray oo soo socday haddana waa la wareejiyay xantii waxaa loo wareejiyay Haaroon dilshaah ma dhalanay waxa dhashay Allah Suldaana waana wiilkii Suldaana ee Casiisa ka qarinaysay isagoo yar isagii ayaana soo laabtay wuxuuna hadeer ka argoosanayaa Casiisa reer Shaadhalog ayuu garab siinay si gaar ah Miiraan ayuu garab siinay si uu xaqiiqada u ogaado haddana waa la wareejiyay waxaa la dhahay Maya Suldaana ma dhalinay Asmaa ayaa dhashay la dhahay marka Haaroon qofkii dhalay sidaas ayuu kalba loo soo wareejinay mar dilshaah la dhaha mar Asma la dhaha mar Suldaana la dhaha mar la dhaha maba la yaqaano meeshuu ka soo jeeday lama yaqaano Furad ayaa isku day inuu baaro Haaroon qoyskiisa iyo meeshuu ka soo jeeday wajigiisa dhabta ilaa haddana muusal heenin inkastoo Casiisa Aslan Bey isku dayayay inay hadeer ogaato laakiin xalqada 36 ayaan ku ogaanayna haddii Casiisa wax xog ku saabsan Haaroon ay heshay marka qodobkii Haaroon ay ahaa hadafka Haaroon aan ugu magac darnay ciwaanka marka waxaan ku soo gabagabaynaynaa Haaroon hadafkiisa laba inaan u kala qaadnay midna aan lacag ku salaynay oo aan ka turjurnay waraahyadii oo xalqadii u dambeeyay ka dhahay oo ahayd aniga reer Shaadhalog hantidooda ayaan rabaa ayuu dhahay marka Haaroon inuu nin lacag ku shaqeeyay inuu yahay iyo badan tahay oo hadafkiisa lacag ay tahay haddii hadaf qarsoon uu jiro oo reer Aslan Bey uu ka soo jeedo oo xubin Aslan Bey ka mid ahna ay dhaleen waan ogaan doonaa inkastoo wajigiisa dhabta in la ogaado ay xalqada muhiim u tahay marka waxaad ogaataa daawade
هارون إنه فرا كمد أفورياش وقومي مسنتحنا ويهي أفرتن قف إيه مقالكن كو فلان قايدين أنا هارون أيان كمد وأنا أفرت قف وقومي مسن تحنا جود أهان صوتو أي هارون هدوسن أهان لهين أما تحنا نسوق قلي لهين سرتانو دن لما أوجادين هارون وحو قربسي ميران وحو عبي وحياو بدن إنو أوجادو warqadii cadeynaysa dilishaha iyo hasirsaadalog inuu jacaylka dhexeeya qofka miiraan inuu arko qofka u fududay waa Haaroon Xaniifa ayuu warqada soo bixi dhahay Hazar ayaana lagu wareejiyay Hazarna miiraan ayuu ku wareejiyay sidaas ayuu miiraan ku ogaaday sidoo kale tan markuu miiraan Istanbul joogay Haaroon warqad ayuu u dhiibay oo dhahay hooyada dilishaha sirahayeedii bar ayuu dhahay miiraan wuxuu soo wacay Hazarsadalog wuxuu dhahay warqadaas ayaa isoo gaartay sirhaye bar haddaba Hazarsadalog wuxuu ogaaday business inuu caawin way dilishaha markay caawinaad ka dalbatay sirtaas oo dhan lama ogaadeen haddii Haaroon warqadaas soo dir lahayn haddaba daawada waxaad ogaataa Haaroon furayaasha ugu muhiimsan taxana inuu yahay waana sababta aan ugu soo darnay afarta qof ugu muhiimsan taxana herjaaye saddexda kalena waa Aziza miiraan iyo Rayaan halka Haaroon uu qofka afraad yahay qodobka Haaroon halkaas ayaan kaga bixinaa qodobka labaad waxaan falan qayleena waa ciilkii Aziza إلى عيوانك وحوها عيلكي عزيزة هدفكي هارون ريدي ريان يميران مرقدة هيسا عيوانك ينو سيدا سيوها هدفكي هارون وان كتقلصني وحن أمالينينا إنا تفهمتين وحن قالينا عيلكي عزيزة أراهدي وقعان سنة حلقة صدن إشانات إعداد وحي إهد ميرانو أنيق ديمان مايو إلا إندهي جاي قبطان أديقو هزرسدلوغ هرتيدو كدلايا انتاد بسكولات سوقادتو أياد هزرسدلوغ هرتيدو كدلي دونتا إعدادي مركا هدفكو أقوين عزيز إليدا وحيتا إنو ميران أبيز دلو وحين التاويل أبيز إني اسكدشو عزيز هدفكي دوا مداس لكن محيتا صالتي عزيز أدوينيس إني هزرسدلوغ دشو هدي أي نسوه قضب كترسانيسو وسيدان وضع أغنى عزيز وحلوغو شكينا يا عائشة إني تاهي نسوه إني كأرس غورسانيسو وجعلكو وكقبحي dartiisna loo gubay idii ehelkeedii ayn u haysanay laakiin maxay sababta Hazarsadalog ay u daba joogto waxaan u maleynay ama qiyaasnay in Aziza been loo sheegay ama si qaldan ay u fahantay Hazarsadalog oo ah nasuh wiilkiisa sababta ugu faantayna wax kale ma ahan wiilkeedii Maxamed Aslan Bey wuxuu u geeriyooday waa Hazarsadalog sababtiisii haddii Hazar iyo Dilshah jacaylka dhaxan lahayn Maxamed Aslan Bey xaaskiisii Dilshah si nabad ayuu ku qabi lahaa markaa Maxamed Aslan Bey hadduu geeriyooday Hazarsadalog dartiisa ayuu u geeriyooday waa ilaa nasuh ma dili lahayn haddii Maxamed Aslan Bey uu isku day lahayn inuu Hazarsadalog dilo nasuh wiilkiisa isagoo badbaadsanay ayuu Maxamed Aslan Bey dilay sidaas ayuu Maxamed Aslan Bey ku geeriyooday Hazarna badbaadi haddaba Aziza hadafkeedu wuxuu yahay inay Hazar disho ay rabtaa way adeegsan kartaa ciidankeeda ama nafteeda intay biskoolad qaadata ay Hazar dili kartay laakiin waxay doonaysaa miiraan ay korinaysay wiil iyo abiis ay rabtaa inay isku disho hadafkeedu wuxuu yahay marka wiilka iyo abiisna isku darto oo miiraan ka adeejiso Hazar sidaasna uu ku dilo hadafkeedii taxana guud ahaan iyo miiraan sababtay uu korinaysay waa intaas laakiin ciilka hay muxuu yahay ilaa intaas oo sano muddo 30 sano ku dhawaad Aziza hadafkeedii waa gaar laadahay oo ilaa hadda way ku guuldareysanaysaa ilaa haddana uma saamixin fursadda inuu miiraan dilo Hazarsadalog mar walbana waxba soo dhaxgalay mar Rayaan ayaa soo dhaxgashay oo miiraan argoosigii ka joojiyay hadeerna miiraan wax walba uu ogaadayba in Hazar uusan dilin Maxamed Aslan Bey Dilshahna uusan dilin oo sidoo kale tan Hazar iyo Dilshah oo jacaylka dhaxan jiray ayuu miiraan ogaaday marka ciilka hadeer Aziza wuxuu yahay intaas sano ay ninkii ay soo korinaysay ninkii 30 sano ay soo korinaysay 30 sano ku dhawaad ay soo korinaysay oo hadeer ku soo horjeestay oo gurigeedii ka soo saaray qasrigeedii ka soo saaray iidan hada cadow ku ah ugu dambeeyna biskoolad oo wajiga ka saaray isagoo cadowgii ay ku talgashay inuu dilo gabadhiisa difaacayo gul waxa dhalay Hazar ninkii ay rabtay miiraan inuu dilo waa Hazarsadalog hadeer Hazar miiraan bistoolad ayuu Aziza ku fiiqay goosgooska sidaan ka aragnay bistoolada sabab uu fiiqayna waxay tahay cadowga ugu weyn ee Aziza
waa Hazar Sadlog gabadhiisa ayuu badbaadinayay Miiraan waana ciil weyn oo Casiis hayo waxayna niyadda ka leedahay ninkii aad korinaysa inuu dilo cadowgaadii hadeer biskoolad ayuu kugu hayaa sabab la xiriirta cadowgaadii gabar uu dhalay ayuu difaacaya ayay leedahay marka ciilka Casiis mowduucan ku falanqeynayna wuxuu yahay ciilkii Casiis waxa way qasrigeedii ayaa laga soo saaray ninkii ay korinaysa ayaa ka soo saaray ujeedkeedii intaas oo san ay laheedna miisan gaarin qodobka saddexaad Rayaan riyadeedii muxuu ahaa Rayaan waxay koriyoonaysay cadowtinimadan inay dhamaato labada qoys reer Shadalog iyo reer Aslanbey inay heshiiyaan hal nabad lagu wada noolaado muuqaal aan hadda ka hor halkan idin kula wadaagnay Rayaanna ee Istanbul markay joogto Miiraan uga sheekeynayso waxay dhahday aniga waxaan koriyooday labada qoys oo heshiiyeen Nisuh iyo Casiis oo wada sheekeysanay misna heshiiyay adiga iyo Azad oo wada heshiiyeen dhammaan reerka hal meel lagu wada joogo adiga Azad iyo Furad iyo Benoni wada ciyaaraysa Hazar Shadalog meesha joogo hal miis aan wada joogno labada qoys ayaan koriyooday dhaaday riyadii Rayaan waxay tahay inay culug u dhasho Miiraan idii Miiraanna farxad ku wada dhameystaan cimrigooda inta ka dhiman colaadana dhamaato Casiisana ay colaadeedii idii argoosigii ka tanaajuso sidoo kale labada qoys ay wada heshiiyaan ujeedkii iyo riyadii Rayaan ay koriyoon jirtay midaas ayay ahayd sidoo kale riyadeeda waxaa ka mid ahayd inay waxbarashadeedii dhameystirto iyadoo Miiraan la nool inay waxbarashadeedii dhameystirto caruurna ay u dhasho labada qoysna heshiiyaan intaas ayay riyadeedii ahayd ilaa haddana riyadaas uma rumoobin marka waa qodobka saddexaad oo ku falanqeynayna barnaamijkeena galabtaan idinkugu talagalnay qodobka afraad wuxuu yahay Miiraan murugada hayso taxanaha wuxuu ku jilayaa Miiraan Aslanbey hadeer doorka uu ilaa hadeer aaminsan yahay waa Miiraan Aslanbey laakiin waa Miiraan Shadalog markii taxanaha si rasmi ah loogu laagabto sheekadiisa ilaa wuxuu ka soo jeedaa qoyska Shadalog oo Hazar Shadalog ayaa dhalay marka Miiraan murugada hayso waxay tahay Miiraan ilaa yiraantiisa murugo ayuu ku jiraa ilaa weynaantiisa ilaa haddana murugo ayuu ku jiraa doorka sidoo ku jilay wuxuu yiraantiisa ku soo koray oo lagu soo koriyay cadowtinimo ah hooyada inta la qabsaday baa la dilay aabahana waa la dilay la dhaay dilayna waa Hazar Shadalog ayaa la dhahay Miiraan wuxuu ku soo koray waa murugadaas ciilkaas iyo cadowtinimadaas ayuu ku soo koray markuu weynaadana wuxuu rabay inuu ka arsaday Hazar Shadalog hadeer markuu weynaado wuxuu ogaaday laakiin intuusan ogaanin ka hor buu Hazar Shadalog iyo qoyskiisa dhibaatooyin badan u geystay gabadhiisa ayuu si qasab ku gursaday si khiyaano ku dheheen si uu uga arsado qoyskaas jaceylna umuusan qaadan markii hore Rayaan ayuu dhibaatooyin badan u geystay qaladaad badan ayuuna ka galay inta uusan jeclaanin laakiin gabadhii uu ximiyay argoosi awgeed oo aabaheed inuu ka argoosada rabay ayuuba iyadiiba jecel u qaaday laakiinse Miiraan wuxuu ka qoomamiyay ama ka shalay markii wax walba uu ogaaday in Hazar Shadalog uu bari ka yahay hooyadiis abiisna uu dilin sidoo kale tan Hazar Shadalog isaga dhibano uba yahay gabadhii uu jecel ay dilsho ahayd laga fogeeyay oo Casiis Aslanbey iyo wiilkeedii Maxamed Aslanbey ay ka geeyeen waxaas oo dhan markuu Miiraan ogaaday gocasho ayuu bilaabay wuxuuna dib u baray wax walba wuxuuna ka qoomamiyay ama ka shalay qaladaadkii uu ka galay reer Shadalog si gaar ahaan gabadhii Rayaan ahayd oo guurka khiyaanada uu ku gursaday oo argoosi awgeed uu gursaday marka Miiraan murugo ay noloshiisa ka soo bilaabatay murugo ay ilaa hadeer ku taagan tahay dhaxtaxanaha markuu dhamaadana Miiraan murugo miyuu ku dhameysan doonaa mise farxad ayuu ku dhameysan doonaa uu guuleysan doonaa wax walba intuu ogaado intuu wax walba xalay miyuu farxad ku dhameysan doonaa waa su'aal isweydiin mudan ileen doorkiisa yaraantiisa ilaa hadda murugo ayuu ku jiraa runta haddii uu ogaado xitaa murugo ku jira run weyn ayaana ka qarsan oo ah in Hazar Shadalog uu abiis yahay murugo weyn ayaa u dambeyso maalintuu ogaado in Hazar Shadalog uu abiis yahay waxaa haddana mar dambe ayuu murugoyn doonaa haddana ka shalayn doono iyo qoomameyn ayaa u dambeysa sababtoo ah abiis rasmiga ayuu isku dayay intaasoo san inuu dilo Casiis awgeed ciil kale ayuu qaadi doonaa oo wuxuu dhihi doonaa aabeyga ayaan gacanteedii inaan ku dilo rabay intaasoo dhan aan salcinay dhowr jeer aan biskoolo ku fiiqay dhowr jeer aan u gacan qaadi rabay marka Miiraan wax badan buu qoomameyn iyo ka shalayn iyo murugo way u dambeysaa markuu ogaado inuu Hazar Shadalog yahay ileen isagoon hadeer ogaalin buu hadeer saan uga shalaynaya Rayaan qaladaadkii uu ka galayay bal maxaa u maleysaa markuu ogaado in Hazar Shadalog uu abiis yahay oo murugo marka murugadii Miiraan ma dhamaato taxanaha dhamaadkiisa in bay dhamaan doontaa oo farxad ayuu ku dhameysan doonaa laakiin inta ka horeysa murugo ayuu ku jiri doonaa daawadayaasha qiimaha badan qodobkii aan ugu talagalnay ee ahaa ciilkii Casiis hadafkii Haaroon riyadii Rayaan iyo Miiraan murugadiisii intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa kanaalka ku cusubta subscribe saaro billahi tawfiiq salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh